Ugaasha odayaasha waxgaradka iyo qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Qurulugud ayaa taageero mugya miisaan la u muujiyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ahna gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye isla markaana u tartamaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxayna ku tilmaameen inuu yahay nin u soo halgamay dalka iyo dadkaba isla markaana ay taagan tahay waqtigu hoggaaminta dalka iyo xisbiga Kulmiyeba uu qaban lahaa odayaashan iyo waxgaradkan oo hadalkaasi wata ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ku taakiidiyeen isla markaana ku adkeeyeen in uu ku wareejiyo xisbiga Kulmiye anigoo ah afhayeenka beelaha bariga Burco galbeedka Buuhoodle Maxamed Cawl Siyaarag waxaanu maanta xafladan u qabannay aanu ugu qabannay Qurulugud taageero aanu ku taageerayno wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiye ku xigeenka xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay mudane madaxweyne fariintayadu horeba way ku soo gaadhi waanu ka warhaynaa xisbigii Kulmiye inaad tidhi gudoomiyihiisii waxaan ku wareejinayaa gudoomiye ku xigeenkii ahna wasiirka arrimaha gudaha warkaas wuuna soo gaadhi hadduu dhab yahay waanu kuugu hambalyaynaynaa waanu kaaga mahad celinaynaa alla ilaahay waa dabaal guddi hadday nuxnux tahayna ka dhabeeyo shaca ka cadde madaxweyne waxaan kale kuu sheegayaa rag badan baa isbarbar yaacaya kursiyo gomadiba geel bay ka baxaan inakayna annaga wuxuu noogu jiraa ama xisbiga ugu jiraa ama xukuumadda ugu jiraa ama beesha ugu jiraa halka kursku geela ka baxo ayuu noogu jiraa waxaan halkan ka salaamayaa iyagana waan halkan ka salaamayaa qoladii reer Wuudwuud waxaan ka warhayaa maayarkii inuu isna ka qalqaalinayo meeshii la yiraahdo Wuudwuud xaflad ay ka qabteen odayaashiisii sulaadiintiisii cuqaashiisii iyaguna ay ku soo dhaweynayaan wasiirka arrimaha gudaha oo ugu hambalyeynayaan gudoomiyaha xisbiga inuu noqdo waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baan maayar idin salaamayaa idinka iyo golaha deegaanka iyo xukuumadda halkaa wixii ka joogaba reer Wuudwuudna aad iyo aad baan u salaamayaa anigoo ah aqal caalig bulaala diiriye absidoon maxamed kaahin axmed ilaxid ayaan ka salaamayaa halkan waxaan leeyahay madaxweyne gudoomiyihii xisbiga Kulmiye annagu waa ku garab taagana madaxweyne kaa codsanaynaa annagoo ah degmada Qurulugud annagoo ah waxaanu kaa codsanaynaa in aad ku wareejisid gudoomiyaha xisbiga Kulmiye inaad ku wareysid Maxamed Kaahin Ilaxid isagoo ah halgame ilaa maanta iyo maantii aynu Soomaalilayn hadal qaadnay baa u halgamayay dalka iyo dadka iyo calanka iyo ciidda waxaanu ku leenahay ku wareeji waa axad u qilma jagada hadaanu nahay degmada Qurulugud taageero aanu muujinayno gudoomiye ku xigeenkii Maxamed Kaahin Axmed ahna wasiirka arrimaha gudaha mudane madaxweyne waan kaa codsanaynaa sharcigii Kulmiye ha shaqeeyo sidii adiga madaxweyne Siilaaya kuugu wareejiyey adigoo ah gudoomiye ku xigeenka waa inaad ugu wareejisaa Maxamed Kaahin Axmed annaguna waxaanu haynaa taageero buuxda haddaanu nahay degmada Qurulugud waxaanu ku taageerinaa wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha xisbiga ku xigeenka xisbiga Maxamed Kaahin Axmed ayaanu ku taageerinaa xafladan waxaanu leenahay horta wasiir dad badan oo degaamadan bariga aba hadallo gafi kaa soo gaadheen waa kaa raali gelinaynaa Qurulugud iyo wadaamagooyo degaamadaba yacnaa mas-uuliyaddu in la caayo iyadaa iskale wax dembiyaad gasha ma jiraan waa kaa raalli gelina waana kaa xaal marinaynaa waxaan kuugu darayaa oo aanu waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi leeyahay waxaanu taageersannahay oo kaa codsanaynaa oo wuxuu xaq u leeyahay kuu weydiinaynaa Maxamed Kaahin Axmed inaad gudoomiyaha xisbiga ku wareejiso isaga oo xaq u leh oo sidii lagugu wareejay xaq ugu leh in loogu wareejo oo halkan ku soo maray in loogu wareejo xaq u leh oo aan cid kaga mudan maanta aanay jirin in gudoomiyaha xisbiga uu ku fadhiisto tuulooyinka bariga Burco tuulooyinka ka sameynaya taageerooyinkana waxaan leeyahay
waxaan leeyahay tuulooyinka beledhiig iyo garadag iyo meelahaas laga hadlayo waxaan leeyahay horta marka hore hawshan inooma taalle golaha dhexe xisbiga doorashada iyo hawsha leh hawlaynaan lahayn baad ina gelisiin inanana gelisiin dadkiina hadlayow weli innaga inama soo gaadhin xisbiguna waa yaqaanaa cidda xaq u leh maxamed kaahin baa xaq u leh marka si walba loo eego sooyaalka da'da shaqada maanta uu ku fadhiyo oo aan xaq loo lahayn in nin kursi ku fadhiyo habar jeclaa nin kaloo habar jeclin ku kaambay kare habar jeclo bariga burco dhammaan waxaan leeyahay nin kursi ku fadhiya oo habar jeclo ah in laysku dultaago lagu dulkaambay gareeyo waa xeer xumo iyo khalad ee hala daayo xisbiga waxa weeye waxaa leh raggii u soo dhididay ee u soo dhintay ayaa leh xisbiga annana aanu ku taageersannahay iminkana ku sii taageeraynaa taageerada waxaanu hayna oo u diyaarna xisbiga kulmiye in lagu wareejiyo maxamed axmed kaahin madaxweyne saasaanu ku codsanaynaa kulmiyaanu degmada waa degmadii kulmiye waa degmadu waa degmadii kulmiye annagu waxaanu kugu taageeraynaa xusbiga in lagu dhibo waxa guddoomiye xusbiga ahaa madaxweynaha adnagu xigeen baad ahay inaad noogu dhiibto oo guddoomiyihii adigu aad wareejiso ilaad bayn badan baanu garabka ku hayne taasaanu annagu kugu hambalyaynaynaa ayaa la ciga ducaali bukhaari wararka telefishinka sahan degmada qurlugud hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland